kulankani oo ahaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo dhibaatada taariibta iyo sidii loo dabar jari lahaa ayaa waxa iska kaashaday qabanqaabadiisa ururka ardayda jaamacadaha Somaliland iyo hay'adda IOM. Waxaanu ka qabsomay hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay dood cilmiyeedkani badiba arday ka kala socotay jaamacadaha ka howlgala gudaha Somaliland iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadahaasi. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagu lafaguray laguna falanqeeyey waxyaabaha keena taariibka iyo sidii loo dabar jari lahaa. Waxaana halkaasi la ysku weydaarsaday fikrado kala duwan, iyadoona halkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka kooban ardayda jaamacadaha oo ka shaqayn doona ciribtirka taariibka. Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey waxyaabaha kulankani ka soo baxay iyo intii uu socday wixii lagu gorfeeyay guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland Maxamed Yuusuf iyo Cabdikariin Daahir Taani oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ee kulankani ka qayb galay. Waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin ka bixiyo munaasabadii caawa nooga dhacday Hotel Safari oo ahayd guddiyo in la sameeyo jaamacadaha kala shaqeyn doona ururkayga iyo hay'adda IOM sidii warbixin iyo research dhaba looga samayn lahaa aafada ugu weyn waddankeena ah taariibka. Intaa kasoo waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta, especially ardayda jaamacadaha oo runtii warbixino toos ah oo fact finding mission ah noo keenay oo nala shirgareyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Cilmiyeed ku saabsan mawduuca taariibka oo ay maamulaysay amba ay hirgelisay hay'adda IOM, mawduucaas waxaa qayb qaatay ilaa iyo 8 jaamacadood oo magaalada Hargeysa kala socday, sida jaamacadda Hargeysa, jaamacadda American University, jaamacadda Armas, jaamacadda Alpha, jaamacadda Amo ee Abaarsatak iyo jaamacadda kale ayaa kala socday. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad la iskula fahmay. Ujeedada la isku yimid maantana waxay ahayd in la gorfeeyo laba qodob: sidii loo sameyn lahaa database ku saabsan arrimaha tahriibka iyo sidii looga dhigi lahaa xasaasi mataqaanaa waxyaabaha had iyo jeer dhibaatooyina ee keensanayo taariibku. Run ahaantii guul weyn baa nooga soo hoyatay, ardaydii waa isku fahmeen, guddiye waa la abuuray. Waxaanu ku ballansanaa insha allah waxa weeye inaan dadaal dheer aan galno oonu guddi ahaan iyo jaamacad ahaan iyo hay'ad ahaanba ka hawlgalno sidii loo yareyn lahaa taariibka. Anagoo samayn doona insha allah wacyigelinno kala duwan oo ka samayn doona jaamacadaha insha allah. Waxaan aad ugu hadalnay ama aan rabnay inaan hoosha aan ka bilownay Hotel Safari, aan ugu doodaynay aqoonsi wadaarsi aan ugu talagalnay inaan dhalinyarta ka wacyigelinno tahriibka iyo inay jeclaadaan waddankooda ee waxna u taraan hadduu alla yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan inaan noqoto wax sii dabagal ah oo horumar leh oo aan joogtayno dhowrkii biloodba mar aan jaamacadaha u qabano hadduu alla yiraahdo. Intastooda iyaguna waxa u mahad celiya hay'adda IOM qaar ka mid a ardaydii dood cilmiyeedkani ka qayb galay kulankan aanu caawa halka isku nimi iyo discussionkii aanu ka yeelanay jaamacadaha kala duwan ay ka socdeen ee ardaydu wuxuu ahaa runtii kulan xaasxaasiya, kulan runtii qiimo badan, kulan runtii loo baahan yahay in wax laga qabto, in maxay hitay la gudagalo, in maxay hitay laga madha dhaliyo insha allah haddii ilaahay ka dhigo, maxay hitay barnaamijkaas. Waana uga mahad celinaynaa hay'adda IOM. Kulankani ayaa noqonaya kii u horeeyay noociisa ee lagu qabta gudaha magaalada Hargeysa. Wacay Duruus Cabdillaahi Ismaaciil, Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.